أكتب هذا الكيريز الوزارة الصومالية أو كجه اللي يدور شوي كبونتلان يدقع كلاس عنود وحاسوب حيا هذا اللي تجواب وأورك أه حمس عبد برا أقرا البرتي فيسبوك أو كدا وع مدحوين كحجين كما ملك بونتلان أحمد كراش يوكو كوير ريز الوزارة الصومالية حمس عبد برا كراش يا قرال كيسوح أو كشجعي in xamse cabdi barre aysan ka sugaynin inuu garab istaago shacabka ku nool deegaanada sool iyo sanaag kuwaas oo dagaal lagu soo qaaday madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed karash ayaa sheegay in rayisal wasaare xamse cabdi barre ay ahayd inuu iska aamuso sida uu yiri beddelkii uu ka hadli lahaa arrimo uusan waxba ka qaban karin xamse awalba garab istaagkama aysan filaynin shacabka reer sc ee loo xasuuqayo midnimada ummada soomaaliyeed inuu hadalno noocaas ah oo uu ka fiirsasho la-aana warbaahinta usoo mariyo waxba kama bedeli doonto mowqifkooda sidaas ayuu ku qoray facebookiisa axmed karaash maalmo ka hor ra-iisal wasaare xamse cabdi barre ayaa sheegay in arrimaha ka taagan laas caanood iyo boorama aysan u baahnayn colaad iyo dhibaato hor leh ee loo baahan yahay in wixii jira lagu xaliyo wadahadal iyo wadajir bulsho hadalka axmed karash madaxweyne ku-xigeenka maamulka puntland ayaa ka qeyb ah khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamulka puntland anfacaaden cabdi raxanreeb muqdisho